maalin wanaagsan daawadayaal halkani waa telefishinka dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ku soo dhawaada warka kooban qodobada waxaa xilligan ugu waaweyn golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa ay kulan albaabada u xiran yihiin ka yeesheen xiisadii ka dhalatay eriyadii ergeyga gaarka ee qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya shanta xubnood ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegeen in ay aad uga xun yihiin go'aankii lagu eriyay ergeyga qaaska ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ambassador Nicholas Isam diblomaasiyiintu waxa ay sheegeen in ay xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay kulan ka yeesheen kaasi oo albaabada u xirnaayeen waxayna uga xaajoonayeen jawaabtii ay ka bixin doonaan go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya wakiilka dowladda Shiinaha oo shalay bedelaad ku sameeyay qaraarkaasi qabyada ah ayaa waxa uu ku tilmaamay in golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay xushmeynayaan madax bannaanida midnimada xuduudaha dhuleed iyo xor ahaanshaha dhinaca siyaasadda ah iyo midnimada dowladda Soomaaliya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Soomaaliya waxa ciidamada ammaanku ay ka wadaan howlgallo ay dad ku soo qabteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhawaan halkaasi la geeyay ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalka intiisa badan waxa ay ka sameeyeen xaafadda Xaawataaka ee ka tirsan degmada Afgooye isla markaana waxa ay baarayeen guryaha ku yaala xaafadaasi ciidamada howlgalka sameynayay ayaa la sheegay in ay ahaayeen ciidamo cusub oo dhawaan halkaasi la geeyay waxayna qabqabteen dad u badan macallimiinta wax ka dhiga iskoolada ku yaala degmada Afgooye iyadoona la sheegay in ay dhigeen saldhigga booliiska degmadaasi ujeedka howlgalkaani ayay ku sheegeen ciidamada ammaanku in uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii loo xaqiijin lahaa xaaladda amni ee degmada Afgooye oo mararka qaar ay ka dhacaan falal ammaanka liddi ku ah dhinaca Puntland haddii aanu eegno waxaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland ka socda diyaar garowga ugu dambeeyay dhinaca doorashada Puntland magaalada Garowe ee xarunta Puntland wararka aanu ka helayna waxa ay sheegayaan in saacadihii la soo dhaafay ay tiro musharaxiin ay iskaga hareen tartanka doorashooyinka Puntland magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa haatan laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashooyinka madaxweynaha cusub ee Puntland oo ay ka harsan yihiin 2 maalin oo kaliya waxaana doorashada Puntland ay ku beegan tahay 8 bishan aynu ku guda jirnay ee Janaayo shalay waxaa guddiga doorashooyinka Puntland ay soo saareen shuruudaha musharaxiinta iyo habraaca doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland iyagoona shalay bilaabay qabashada codsiyada musharaxiinta u taagan in ay qabtaan xilka madaxtinimo ee Puntland taasi oo ku eg maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bisha Janaayo sanadka 2019 ammaanka magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa aad loo adkeeyay iyadoona ciidamo dheeraad la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe iyadoona aad looga dareemayo ololaha doorashada gudaha magaalada Garowe ee xarunta Puntland warka koobnaa ee daawadayaal idinkaga imaanaya dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho anigoo Firdawsi Saal ayaa warka soo koobay wararkaani oo faahfaahsan waxa daawad doontaan haddii Allah u qadaro saacadu marka ay soo gaarto 4 galabnimo inta ka horeysa maalin wanaagsan